ما فيلايو وقتين اينو كله منو هدي اينو قديه او قدبنو او قدون ولي وقدغيسي او يعني ترى ويدينيو وحن اسلي هاي ده وقتي واينو نعنينا اي نقطه هل مالين قدي ولي با اينو انتو اسلو او كسو دمهيو kolka si ayna waxaan jiitan ayna u keenin kolka waxba kama qabaayo oo in gudiyadii gudoomiye waliba gudigiisi uu kula noqdo laakiin hal maalin laba maalmood ma noqonayso taas kolka inta hadii aynu fulinayno gudoomiyaal waa qaadanayna sidaas markay isagoo qof waliba ku xisaabtamaya gudigiisi hal maalin oo berri ah inuu inta isu keeno wixii tala ay kolka gudi waliba uu halkaa ku soo darayo in aad soo dhamaysaan then gudiga joogtadiina kolkaasi arrintaa aad soo ururiseen in aynu u gudbino qoladan ayay noqonaysaa kolka intaa ma isku waafaqayna ha afartii niyo aan ka rabaa soo jeedisay ha okay waa yahay berri guddi waliba xubnihiisii berri inuu helo kolka saa dambana aad soo gudbisaan wixii aad go-aamiseen idinkana labadan guddina aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waxa weeye waad soo shaqayseen waad dadaasheen waxaan ognahay dhibaatooyinkii jiray ee iyagoo dhibaatooyinkaasi jiraan aad ku soo shaqayseen waad ku mahadsan tihiin annagana halkaa maalin noo dulqaatoona siiya saa dambena waad naga helaysaan kolkaa jawaab baad naga helaysaan haddii aad la yidhaahdo aad iyo aad baad mahadsan tihiin shirkuna maanta halkaas uu inoogu xidhan yahay mahadsanidiin